بسم الله الرحمن الرحيم دا وديال واحد كسو دواتان برنامج كيني محا كدافاي وقلب والبحلي قانو كلاات كلاسو عجرتين تيفيقا كلاسان قضبادا نكوغو هين برنامج كيني نواحا كميدا مامولك دقمدا حردير ايا فافاهين كبحيه هول قل عيد مدا دولادا اي كفوليه انديقان كاس وكدان هاورو كال شباب دولادا سوماليا ايا فافاهين كبحيسي هول قل كدا عيد قبلادا دالكا كواس وكدان هاورو كال شباب قضبادا كلا عيدين هين نواحا كميدا هايدا دولست هاوادا سوماليا يا مانتا مغالادا مخدوشا كدا فورتي شركة سغالي توبنات اي شبكة دا بيحنتا اديقا ازغارسين تا يا دولست هاوادا تالي هوري خيبتكو الواتنات حسن جامعي او حالد عافي ماد دالك ديبت دي سوغو مخنا يا مانتا ديبو قو صولابتي مغالادا مخدوشو قد بدا كلا ايدي هنا نوا حاكم دا قدومي كوحيغانك امنيجي سياسة دا قوال كبناد دير او ودا انترلوغا كدا غحديقي دقمدا كاران دفعادي سغالي طبناد اي كلية دا داود اي خلينك اي جامعة دا جزيرة ومانتا دفاعاتي بوغي ومانتا دفاعاتي بوغا خلين جبينتا هادا بداقي سيال خودبادا سوحي آيان خودباد اوغو دور كرون برنامج كينا هاتا نو ديار قروب ايك يوفا فاسن maamulka degmada xaradheere ayaa faafaahin ka bixiyay howlgal ciidamada dawladda ay ka fuliyeen halkaas oo ka dhannahaa ururka al shabaab gudoomiyaha degmada xaradheere casayr ibraahim mataan ayaa faafaahin ka bixiyay howlgaladaas ka dhacay maanta magaalada xaradheere ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka labaduba waxay bilaabeen howlgallo aad u baaxad weyn oo ilaa shalay iyo daraad iyo faantaba ka socda deegaanada ku teedsan nawaaxiga degmada xaradheere deegaanada hadda ciidanka iyo howlgalada ka wadaan Faisal waxa kamida deegaan la yiraahdo Tabar Mooge iyo Barak Ismaaciil iyo dhulka miiga oo ku teedsan adiguna muhiimadda laga lahaa waa in lagu naafeeyo Ilaahay ciidankiina waa lagu naafeeyay Faisal waayahay bal dagaalkan iyo xilligi uu bilowday iyo sida marka uu ku yimid dagaalkan sida madaxweena jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dawladda Galmudugba ay amrayn dagaalkan mar walba ma aha mid joogsada nawaaxiga degmada xarabeerana markasta adawga iyo ciidamada deegaanku inta ku dhaqaaqay mar walba dibaafayn jireen haddana si guud howlgaladii dalka ka bilowday u buuqsaya waayahay waxaan xogta ku haynaa in dagaalka maanta uu ahaa mid culus oo ka duwan dagaaladii hore marka dagaalkan qasaaraha ka dhashay maxaa nooga sheegi kartaa ilaahay mahadiis ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda mar walba waa ciidan xaq u dirir ah waa ciidan dalkooda iyo dadkooda raba inay ka dulqaadaan culaysaadka iyo musiibooyinka nimankan ay wadaan wayna bad qabaan iyaguna dee raadadkoodii iyo wixii aan ka aragnay dad daafaysanay ahaayeen waa gart marka ilaahay mahadiis waa targadibeenina waa joognaa annagoo nabad qabna waayahay waxaan ugu maqala ah in deegaano ay markii hore weerarkan ciidamadu ay ku qaadeen in ay la wareegeen maxaa nooga sheegi kartaa qasaaraha oo nafeed iyo marka deegaanada ciidamadu ay gaareen Faisal nimankaas sidoodaba niman awood badan ma ahan waa niman mar walba markii ciidankan iyo dadka xaq u dirirka ay arkaan niman inta badan aan basuganin oo iska carara sida aan ku sheegay deegaanada aan ku tilmaamo oo dadna waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya hore ayaa u joogay deegaanadaas marka deegaanadaas hore waxaa ugu suganaa nimankan nabadiidka ah dalka iyo dadkaba dhibaatada baa ku haya ilaahay mahadiisna maanta dadkaas waxay harsanayaan xarkii dowladnimada iyo nabadda iyo barwaaqada waana mahadsan tahay waaya maxaa ku sawiri kartaa si guud dagaalkan iyo dagaalkan sida madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ay u ballan qaadeen dadkan iyo dalkan in laga dulqaado cadowgan dolosha iyo u diiday iyo barwaaqada ilaa hadafka laga leeyahay iyo targetka laga leeyahay dadkan iyo deegaankan laga waayo qof fikirkan iyo ra'yigan balaayo aaminsan wuu socon doonaa waana ka nadiifin doonaa ilaahay qudradiis dadkan iyo dalkan waa ka dulqaadi doonaa cadowgan waayahay wax oo qasaare nafeeda ama dhimasho iyo dhaawaca maxaa nooga sheegi kartaa raadadka aan aragno raadadku waxay caddeeyaan meeshii wixii ka dhacay raadadkuna waxay caddeynayaan iyo meelihii aan hadda dul joognada waxay caddeynayaan
dad dhibaato ba'an iyo qasaaro ba'an loo geystay oo meeshana wixii ay haysteen kala cararay inay yihiin dadkan faysalow. Waa masal dhig kaliya ayaa la wareegteen mise deegaano badan ayaa jira? Faysalow, deegaanada aan kuu sheegayo qiyaastii degmada Xaradheere waxay kaga beegan yihiin 60 kilomitir iyo ka badan ay u jiraan degmada Xaradheere. Waxaad ma qiyaasi kartaa nawaaxii 60 kilomitir la eg baaxadda uu la eg yahay? Waaye, ugu dambeyn fariintaada aad halkan maanta ka jeedin lahayd maxay noqonaysaa? Fariinta aan dirayo Faysalow, waxaan u dirayaa dadkan sharwadayaasha ay dhibka ba'an ku hayaan in maanta ay haystaan fursad wanaagsan oo isaga dulqaadi karaan dadkan naafeeyey nolosha iyo dadnimadooda inay iska dulqaadaan oo ay qof walba waxa ay haysato. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo ka dhacay gobollada dalka kuwaas oo ka dhannahaa ururka Al-Shabaab. Fayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay. Marka koowaad, Ilaah subxaanahu watacaala ayaa uga mahadinaynaa guulaha ballaaran uu na gaarsiiyey iyo jabka ku dhaca khawaarijta Al-Shabaab. Asbuucan howlgalladii ugu dambeeyey ayaa waxay ka kala dhaceen gobollada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellad Hoose. Waxaan ku hormaraynaa howlgalka ugu dambeeya maanta ka dhacay Qaycad iyo Bacadweyn oo lagu bartilmaameystay khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkaas barakeysan waxaa fuliyey ciidanka xoogdal Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 12-aad iyo ciidanka danab iyo guutada gorgor oo iskaashanaya ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaanadaas. Waxay ku gubeen gaari ay wateen khawaarijta Al-Shabaab, halkaasna waxay ku gaarsiiyeen jab weyn oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 7-aad qaybta 12-ka Abriil, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyadana howlgal barakeysan waxay ka fulisay deegaanada kala Adoonka, Tasxiile, Warmaxan. Howlgalkaas ay ku burburiyeen goobo ay dadku ku dhibaatay jireen khawaarijta Al-Shabaab. Sidaas oo kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guuta, gaar ahaan guutada 14 Oktoobar ayaa howlgal nadiifin ah waxay ka sameysay deegaanada Xariiriyo, deegaan weynaha Janaale iyo Shalambuut. Deegaanadaas oo kale ah Kaytuy, Mushaane, Majabto, Doonka, Deefeedo, Buula Kamiiro, Buula Jadiid, Shufeeri, Bondeere, Cadceed, Malable, Buulanji iyo deegaano kale oo tiro badan ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14 Oktoobar ay ku burburiyeen. Waxaynu ku qabteen dhagar qaybaal ka tirsan inay ku baxsaan isku dayay mootada loo yaqaan Fekonta. Waxaana la horkeeni doonaa Ilaahay idinkiisa cadaaladda. Sidaasoo kale, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dadka deegaanka oo howlgalladaas sifeynta ah oo isugu jira jabka lagu gaarsiinaya khawaarijta Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka garab dagaalamaya ama xogta soo la wadaagaya. Sidaasoo kale, waxaan rabnaa inaan si gaar ah uga mahad celinno dadka deegaanka ee ku nool degmada Ceelbuur ee asbuucan dhexdiisa ku bartilmaameysta khawaarijta Al-Shabaab saligoodii ee ummadda ku dhibaatay jireen. Halkaasna waxaa lagu dilay amiir sare oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale, waxaa lagu dhammaystay luxooha lagu dilay staafkii la shaqeynayay dhagarqabahaas. Sidaasoo kale, deegaanada Xariiriyo, degmada Galcad iyo deegaanka Cusweyne ayaa howlgallo barakeysan oo isugu jira duqeymo iyo cagmarin ayaa wixii ka dhacday halkaas. Sidaasoo kale, waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano maadaama ay ku aadan tahay 14 Oktoobar oo 7 sano ka hor ay xasuuqeen shacabka Soomaaliyeed khawaarijta Al-Shabaab ay ku xasuuqeen Ekezobe ee hadda loo yaqaan 14 Oktoobar. Waxaan leenahay shacabow, ciidankiina waa idin aareen. Khawaarijta waxaa laga naafiyey 2 sano howlgalka socda in ka badan 5,000 oo dhagar qabe, waxaana laga xoohay, waxaana isu soo dhiibay in ka badan kumanaan kale ayaa isu soo dhiibtay. Sidaas ayaan rabnaa in howlgalka u socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna lagala shaqeeyo sifeynta cadowga Al-Shabaab. Sidaasoo kale, in lagala shaqeeyo xogta lala soo wadaago. Waxaan leenahay ciidamo guuleysta hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay shirka 19-aad ee shabakadda bixinta adeega isgaarsiinta iyo duulista hawada. Waa u mahadsantihiin idaacadda qaranka Soomaaliyeed, idaacadda Radio Muqdisho iyo Somali National TV. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaa farxadno ah in ay Soomaaliya martigeliso kulankii 19-aad ee wadamada ku bahoobay ama isticmaala adeega shirkadda loo yaqaano Navisat ama ATNS. ATNS waa shirkad bixisa qalabka lagula xiriiro shirkadaha diyuuradaha mara hawooyinka caalamka
marka adduunka group group ayaa la isugu xiray marka groupka ay Soomaaliya ku jirto waa 15 wadan 15 kaas wadan sanadkiiba mar ayay wax ku kulmaan wadan wadamadaas kamida Soomaaliya weligeed shirkan ma marti gelinin sababo la xiriira adiga Soomaaliya oo maartay dagaaladii sokay iyo waxyaabo la xiriira awgood marka tan waxay calaamad u tahay Soomaaliya in ay si fuula uga soo maartay baxday shuruudihii uu caalamku u baahnaa aad baan ugu mahadcelinaynaa madaxda qaranka Soomaaliyeed taasna waxay na awoodsiisay in aan Ilaahay mahadis markii ugu horeysay aan marti gelino shirkan 19aad wadamada ku bahoobay gruubka oo Navisat oo Afrika iyo Middle East 13 wadan ayaa joogta hadda shirka iyo hay'adda caalamiga ah ee dul sareedka ee EKO iyo ayata oo ah urur ay ku bahoobeen inta badan diyuuradaha isticmaala ee adduunka u kala duula ay qayb ka yihiin shirkan waxaa loo doortay Soomaaliya shirkii hore wuxuu ka dhacay Djibouti sanadkii hore bishii September shirkaas ayay Soomaaliya waxay bandhigtay in ay rabto in ay shirka soo socda ee sanadkan inay marti geliso codayn ayaa halka ka dhacday wadamadii dhan 13 wadan ayaa markaas ka soo qayb gashay codayntiina wadamo badan ayaana la tartamay wadamadii badnaayna waxa uu guuleystay in ay Soomaaliya ay shirkan sanadkan ay marti geliso soo guul weyn oo u soo hoyatay Soomaaliya ayay ahayd tan labaad shirkii maanta markii aan furnay oo ay Soomaaliya furtay haddana waxaa loo codeeyay cidda shirkan oo jeer garaynaysa ama ka noqonaysa gudoomiyaha shirka ka noqonaysa oo shirka qaybinaysa wadamadii oo dhanna waxay isku raaceen in ay Soomaaliya shirka maanta ay jeer ka noqoto ama ay gudoomiye ka noqoto marka waa guul labaad oo Soomaaliya u soo yatay tan waxay adduunka Soomaaliya ayaa adduunka u furaysaa 13 wadan oo Soomaaliya maanta shir ku qabsanaysa oo civilization-ada caalamka ka mid ah iyo ayata iyo EKO oo ah labadii shirkadood hay'adood ee ugu waaweynaa hay'ad UN ah iyo hay'adda diyuuradaha caalamiga isku haysay labadoodiina ay Soomaaliya ku sugan yihiin marka Soomaaliya waxay u tahay farxad iyo guul weyn oo u soo hoyatay insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa shirar badan oo nooca ku saabsan in aan Soomaaliya u soo jiidno oo aan maarta adduunka tusino dhinaca aviation-ka insurance-ka diyuuradaha qaali iyo waxaas oo dhan ayaan rabnaa in aan la dagaalno oo aan meesha ka saarno marka waxaan rabnaa in aan wadamada caalamka oo dhan baxda aviation-ka in aan ku soo jeedino indhahooda wadanka Soomaaliya hadduu ilaa yiraah Soomaaliya insha Allahu ta'ala waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo idaacadda qaranka Soomaaliyeedna waxaan u mahadcelinayaa in ay si toos ah ay shacabka Soomaaliyeed ula socodsiinayaan dhammaan dhacdooyinka horumarka leh ee Soomaaliya ka socda aad baa u mahadsantihiin talii hore qaybta 12aad General Xasan Jaamici oo xaalad caafimaad dalka dibadiisa ugu maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa garoonka Aden Cadde si diiran ugu soo dhaweeyay di aad ugu dirteen ka duwan waxaan kala rabaa inaan halkan uga mahadceliyo iyagana raggii xildhibaanadii iyo odayaashii isxilqaamay oo isku ka xilqaamay inay si degdeg ah iyaguna halkan iga qaadaan oo madaxweynaha Axmed Cabdikaari iyo ay u horeeyeen oo ka shaqeeyay aniga safarkaygii in yacni diyaaradda si degdeg ah la igu helo oo maaragtay muxuu ahaa hadal lagu runyahay caafimaadka la igala gaaro alxamdulillah rabbil caalamiin iyagana waa u mahadcelinaya ayaga iyo xildhibaanadii iyo madaxdii kale ay kaashadeen intaba waa intiinan maaragtay maanta haddana dib u soo fiirisay inaan bal sida aan noqday xaaladdu sida ay tahay oo haddana dib u soo bal waxay soo kordhay iyo sida aan noqday inay ogaadaan haddana u yimid dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantiin walaalayaal intaas waaye garab aan isugu nahay walaalaan isugu nahay 1100 jeer idin mahadcelinaya insha allahu tacaala hadda waxay ka dambeeyeen haddee waxaan diyaar u nahay inaan haddana garabkiina mar kale soo istaago oo aan General Jaamici uu si hadlayay ayaa sheegay in shaqadii qaranku u hayay halkeeda uu ka sii wadi doono dhagartii cadowga nala damacsanaa alxamdulillah rabbil caalamiin waa ka badbaadnay waxaan rajaynaynaa shaqadii qaranka aanu haynayna waad ka hadasho oad wax ka cunto oo waqti aad sii noolaato ilaahay yaqaan intuu leegyahay laakiin ilaahay baa ku mahadsan ku badbaadshay waxaan ka uga mahadcelinaynaa badbaadadaas waan farnaga dhannaa ku faraxsan saraakiisha ku faraxsan ummadda Soomaaliyeed ee uu sida badan ugu soo halgamay oo dalkan wax badan ka soo qabtay waa la og yahay
iyo halganka iyo taariikhda uu ku leeyahay intii wax gasho intii sanad jeclaah way ku faraxsan tahay inta cadawgaana waxa ka naxaneyna waxaan uga naxaneyna in xasan soo noolaaday oo shaqadii ku soo laabtay oo asagoo xoog loo tilaabsanay ku soo laabtay oo gabta maanta maashan taagan yahay hambal yar leenahay xasan farxad ku soo dhawow dalkaaga ku soo dhawow qarankaaga iyo ciidankaaga iyo dowladdaadii iyo walaalaha ku jecel ku doomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed axmed diiri oo wada interloga ka dhagax dhigay degmada kaaraan taamirooyinka lagu xiro suuqyada iyo guryaha oo waayahan ka socday magaalada muqdisho meelo badanna gaaray baryahan waxaan maqlayay meelo la leeyahay taamirooyina laga furay oo dad shacabaha furay dabcan waxaa laga yaabaa duruufo jira in ay dadka qaarkood ku furfureen laakiin noqon maydo war saxa kaamera la xiray in la furo oo dib loo furo waa dembi aad iyo aad u weyn in kaamerada gurigaada ku xirano aysan shaqaynayn oo meel qaldan ay fiirinayso waa dembi inaad adigu gacantaada ku furti kaameradu sideedaba ka hortagna waa leedahay ka dabategidna waa leedahay wax badan ayay qabataa kaameradu dembiilayaasha ayay wax ka qabataa xaafadahan hadda saaka laba xaafadood hadday isku soo duusho oo waa isku ogtihiin oo dee xaafaduhu markay dariska iyo marmaraa wax dhex mara looma baahna in maaragta markaati iyo waxba la raadiya kaamera halkaas hadday ku xiranta waa waxa ugu yar oo kaameradu ay qabato ma loo baahna qolada guriga gardarna iyo dadka gardarna iyo meesha wax ka bilowdeen horeyaa laga arkaa marka kaameradu shaqo muhiima ayay dalka u haydaa oo dadka u haydaa oo magaaladan markii ay ku soo siyaaday adinka laftirkiina aad og tihiin sida ay uga qayb qaadatay kuwa raba inay dadka dhibaateeyaan ama ha noqdeen kuwa maaragtay inta dharka ciidamada soo gashaday ama kuwa xaafadaha ciyaalka maaragtay la yidhaahdo ciyaalweerada iyo kuwa dee aad taqaaniin oo weligeed dee meel magaalo weyn dad burcada lagama waayo guryaha u dhacaaya dadka dhacaaya taleefanada ka qaadanaya iyo kuwii ugu weynaa dhibka ugu badan dadka ku hayo mujrimiinta ahayo oo khawaarijta ah marka kaamiradu waa muhiim kaamirada waxaa la rabaa dadkaysa u xirnayn inay xirtaan dadkay u xirantaana inay ilaaliyaan kaamirada awaamir dowladeeda lagu xiray iskama xirna dadka laftirkoodana waa ku mahadsan yihiin sida ay uga shaqeeyeen ciidamada ammaanka iyaga laftirkooda waxaan faraynaa in la waardiyeeyo dadka ammaankooda sidii looga shaqeyn jiray oo quruxda badneed haddana in looga shaqeeyo oo la xoojiyo oo cabashada bulshada laga jawaabo meelo maalmo dhaweed cabasha ka soo yeertana isla markiyaanba ka jawaabnaba laakiin warkaan waxaan ugu soo darsan waxay ka mid tahay horumarka magaaladu ay ku tilaabsanaydo horumarka degmooyinku ay ku tilaabsanayeen horumarka magaalada muqdisho ay ku tilaabsanayd ay ka mid tahay adduunyada ilaahay meelo waxaaba jiraba ciidama aysan ka shaqeyn booliisuusan ka shaqeyn qof ka shaqeeya la aragu isdhibo kaameradaas bis ay ka shaqeyn halkaas ayaan rabnaa inaan gaarno oo dowladnimadeennu ay higsanaysaa waxaan rabnaa shacab iyo bulsho iyo degmo iyo gobol iyo dowlad isku duuban hadduu ilaahay yidhaahdo inaan noqonno horey aan u soconno aad iyo aad baad u mahadsan dufcaddii sagaalaad ee kuliyadda daawada iyo qalliinka ee jaamacadda jasiira ayaa maanta difaacday buuggoodii qalinjibinta jaamacadda jasiira ayaa maanta munaasabadda buugga difaacashada u qabatay ardayda kuliyadda cilmiga daawada iyo qalliinka waa dufcaddii sagaalaad oo ka aflaxda kuliyaddani ardayda maanta buugga difaacatay ayaa waxa ay ka koobnaayeen 9 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ugu horreyn qaar ka mid ah ardayda maanta difaacatay buugga ayaa u mahadceliyey waalidiintooda macalimiinta wax soo baraysay 6 sano iyo maamulka jaamacadda magacayga waxa waaye doctor aasiya axmed cali maanta waxa weeye buug difaacashadaydii waxaan u mahadcelinayaa alla subxaana watacaala marka koowaad marka labaad waxaan u mahadcelinayaa waalidkayga oo igula garab taagnaa hiil iyo hoo waxaan kaloo u mahadcelinayaa nafsadeeda oo dadaalkan dheer soo waday waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan ehelkayga oo igala qayb qaatay heerkana maanta soo gaaray
سفر كيغان مركان سوى ذي وحي يقع قبض بنا ليه كرا وحي هيد مدة بدنا لحل السنة دتكو إني إذا هان مرول بشه ما عدي مدى ما يسي أي أو يقع قبض بنا مرول بيني ويديان محاكو هاري مدى ما يسي الحمد لله هذا واندميي سفر كان وحي حيك دونه إن شاء الله إنا نقود نخترد دتكا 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 دو حقبت دلكا دنا فعد إن شاء الله مقعي وسدح وحواس كريحة سور سمي mid kamida ardayda sanad kan dhameeyay jaamacadda jasiiro gaar ahaan kulliyadda caafimaadka waxaan aad ugu faraxsanahay in aan maanta buugiga difaacda oo ah buuga qalinjabinta jaamacadda taas oo soo dhiganay muddo 6 sano oo ah mid kamida rajooyinka aan lahay oo nolosha kalaa in aan maanta rumay aan ugu faraxsanahay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhamaan macallimiinta ii fudeeyay in aan wax barto iguna saaciiday haday noqoto taa kula cilmi ama fikrad ay ugu xoojinayeen in aan wax barashay wado waxaa si gaar ah ugu mahadcelinayaa waalidiintay gaar ahaan hooyaday aan cilmi xalane waxaa leeyahay ajar Allah ka siiyo bilow sadaqa jaari Allah kaaga dhigo cilmiga aad bartay magacayga waa Farxi Axmed Cabdiraxmaan aad ugu faraxsanahay in aan maanta isoo gabagabowdo 6 sano wax barasho ah oo muddo dheer aan ku taamayay markaa waxa aad uga mahadcelinayaa abahay Axmed Cabdiraxmaan iyo hooyaday macaan Sacdi Haashi oo uga mahadcelinaya intaan 6 sano duruf badan igala soo qayb qaateen ilaa inaan heerkan soo gaaro aan ila soo didaaleen Luul Maxamuud Maxamed hormoodka kulliyadda daawada iyo qaliinka ee jaamacadda Jasiira ayaa sharaxaad ka bixisay cilmi baarista ay soo bandhigeen ardayda maanta difaacatay buuga buugas oo sida caadiga ah jaamacadaha markay ardayga u dhigta jaamacadda wuxuu ka mid yahay curriculum-keena ama qof kasta oo arday ah oo jaamacadda ka baxayo waa inuu buug qoraa buugas oo difaaca marka maanta arintaas ayaan isugu imaanay alxamdulillaah sideed buug ayay difaacayaan oo waxyaabaha looga hadlayo ay yihiin waxyaabo wada quseeya caafimaadka waxa ka soo baxayna waxaan la wadaagi doonaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan bahda caafimaadka ee ugu horeeyaan wasaaradda caafimaadka gudoomiye ku xigeenka arrimaha waxbarashada ee jaamacadda Jasiira Cabdullaahi Maxamed Xaamud ayaa buugaadiyay sidoo kalena hambalyo u diray ardayda maanta difaacatay buuga qalin jabinta sidoo kale wuxuu ku bogaadiyay dadaalka iyo dulqaadka ay soo wadeen 6 sano ee tagtay waxaan kaloo sidoo kale u mahadcelinaynaa waalidkii runtii 6 sano soo garab taagnaa in ardayda maanta ay ujeedooyinkoodii yoolkoodii ay gaareen oo wixii ay jaamacad Jasiira ay kasoo doorteen ay heleen waxaan u mahadcelinaynaa waalidkii runtii muddo dheer soo garab taagnaa ayaan u mahadcelinaynaa sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa macallimiintii safarka dheeraa ee muxuu ahaay soo carbinayay ee soo waxbarayay ayaa iyagana aan u mahadcelinaynaa dhammaan macallimiinta jaamacadda Jasiira ka shaqeysa guud ahaan iyo gaar ahaan kulliyadda caafimaadka macallimiintooda ayaa iyagana aan u mahadcelinaynaa runtii ardayda waxay muujiyeen dadaal iyo dhabar adeeg iyo dulqaad bay muujiyeen ayagoo habeenno badan u dhafrayay inay heerkan soo gaaraan runtii waa wax lagu farxo marka waxaan guud ahaan u hambalyeynaynaa ardadeena runtii oo doorkii iyo kaalintoodii ka soo baxay hadaba daawadayaal waxa halkaas inoogu eeg barnaamijkeenii maxaa ku dhaafay aad kala socoteen TV-ga kala san xaruntiisa magaalada Muqdisho inta dib ugu kulmi doono waa bahdii kala san oo idin la sidaas iyo nabadgelyo.